السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسن ميل الباد يوكتان صاحب بيال مركلتو وعن هالكن دين كسو قد بنينا برامج يعني وقال لينو حالة دي وقد بيي حيسة دولة حيسة ودمدة إثيوبيا إيا السودان إيا بيا حرينكا وبيغا نيل أو مدبة أي ودمدني إسكسو هايين أو عليس هورله أو كموغدو كدب دولة مرايكنكا oo sheegtay inay bedelayso siyaasadeeda la xiriirta biyo xireenka waxa kale oo halkan ku soo qaadi doona xogaga TPLF ma inay is dhiibanayay doonayaan ma awoodoodii ayaa yaraatay waxay hadda ku andacoonayaan wada hadallo in lala galo inkastoo shuruudaha ay wada hadalladaasi ku xireen aysan u muuqanin niman is dhiibaya haddana in xilligan oo la filayay in ay nimankan gobolkooda dhacay ay wada hadallo dalbadaan ayaa wax badan la iska waydiinaya marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia oo qodobada aan ku soo qaadayno barnaamijkeenan hadii uu rabi raali kano maalmihii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia iyo guud ahaan dadka siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Ethiopia dadaallo xoogan ayay ku bixinayeen xiisadda u dhaxaysa wadamadan iyagoo cid kasto ay suurtagal tahay la kaashanaya waxa ayna doonayeen in xiisadda la qaboojiyo inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ay hanjabaado kala duwan u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi iyo guud ahaan ciidamadeeda ayna sheegtay in xilligan dawladda Ethiopia wixii inta ka dambeeyay aysan sii dul qaadan doonin muddo badan oo nabada ay doontayna aysan cidna la doonin sida uu sheegay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti waxa uu sheegay dawladda Ethiopia muddo badan in ay doontay in gardarrada dawladda Sudan iyo daandaansiga ay wado in aysan ka jawaabin laakiin wixii hadda ka dambeeya gacmaha ma sii laaban doono ayuu sheegay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sudan ayaa waxa ay iyaduna dhankeeda ka hadashay hadalka ka soo yaray wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku tilmaantay mid riya iyo dhalanteeda oo aan la aqbali karin kaasi oo ay ku sheegtay in Ethiopia ay riyoonayso waxaana Sudan ku eedeynaysaa Ethiopia in ay sii kordhinayso xiisadda faraha ka sii baxaysa ee u dhaxaysa labada wadan ee dariska ah ee ku muransan gobolka dhaca xuduudka labada dal xiisadda xuduudka tabiyanil waan soo gudbi doonaa ee dhanka kale ta Khartoum ayaa waxay ku hanjabtay in ay dalkeeda ka saari doonto ciidamada Ethiopianka ah ee nabad ilaalinta u jooga sanadkii 2011kii ayaa in ka badan 5,000 oo askari oo Ethiopiana nabad ilaalin loo geeyay gobolka Abyei ee ay Sudan iyo South Sudan isku haystaan ugu dambeyn Sudan ayaa ka digtay in Ethiopia ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida wadamada gobolka guud ahaan sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Sudan waxa uuna sheegay in iyagu laftoodu wixii hadda ka dambeeya gardarrada Sudan marnaba in aysan u dul qaadan doonin ayna iska dhicin doonaan ciidamada labada wadan ayaa iska hor imaadiya kooban oo dagaal toos ah u muuqanin muddooyinkii u dambeeyayba xuduudda labada dal ay ku dhaxmaraya iyada oo guulo kala duwan ay ciidamada Suudaaniyiintu sheeganayaan halka dawladda Ethiopia ay eedeyn miciin biday iyada oo mar walba dawladda Sudan sheegaysay in ay ku soo xadgudubtay xuduudaha iyo waliba gudaha dalkeeda waa sida ay hadalka u dhigaysay inta badan wasaaradaha difaaca wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradaha kale kama hadlaan arintan ee waxa inta badan ka hadla wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadoo mar walba dawladda Sudan ee deymo kala duwan dusha uga toorta xisadda wadamadan ayaa waxa cirka ku sii shareereysa xisadda biyo xireenka ee dalalkan ama labadan dal iyo Masar ka dhaxay Mareykanka oo muddo badan laga warsugayay talaabooyinka uu ka qaadi doono arrimahan ayaa waxa uu sheegay in uu qaadan doono istiraatiijiyad iyo waji ka bedelan wajigii ay horey dawladda Mareykanka ugu soo waday biyo xireenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxa ay sheegtay in Washington ay dib u eegis ku sameyn doonto kaalmooyinkii ay siin jirtay Ethiopia ee Trump uu joojiyay sababo la xiriiray khilaafka biyo xireenka weyn ee korontada laga dhalinayo ee loo yaqaan Blue Nile taasi oo dhalisay khilaaf muddo dheer soo jiitamay oo u dhaxaya Masar iyo Sudan sida aad wada xusuusataan madaxweynihii hore ee Mareykanka waxa uu joojiyay qaar ka mid ah kaalmooyinkii dawladda Ethiopia Mareykanka uu siin jiray sababo la xiriira markii ay dawladda Ethiopia ka biyadiiday
habka uu Mareykanku wax u wado oo markaas dhaadhaxadnimo in uu wax ku doonayo iska dhigay kadib kulanka dhacay Washington oo madaxweynaha waddanka Mareykanka wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamadan ay ka ahaayeen goobjoog oo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka hore arrimaha dibadda ee Mareykankuna uu ku jiro afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa saxaafadda u sheegay in madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka Joe Biden uu dib u eegis ku sameyn doono siyaasadda Mareykanka ee biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam isla markaana uu qiimeyn doono doorka maamulku uu ka ciyaari karo fududeynta xalka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Ethiopia iyo Masar. Todobaadyadan ka hor ayay ahayd kadib markii ay gabi ahaanba burburtay wada hadalladii u dhexeeyay saddexdan waddan ee lagu doonayay isu soo dhawaansho iyo in lagu dhameeyo xiisadda dalalkan ka dhaxaysay muddada soo socotay lana xiriirta biyo xireenka Wabiga Niil. Taasi oo aad moodo in aysan dhinacyadan si toos ah diyaar ugu ahayn marka la fiiriyo in culaysku uu mar walba sii kordhay. Waxaa dab ku sii shiday xiisadda xuduudda Suudaan iyo Ethiopia ka taagan oo gacmo kaleetana la aaminsan yahay in ay iyaga laftoodu ku lug leeyihiin oo labada dal kaliya aysan arrintani ku koobnayn. Xiisaduna waxaad moodaa in ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah oo waara loo helin. Dhanka kale, gudaha waddanka Ethiopia waxaa ka taagan culaysyo siyaasadeed oo waaweyn oo la xiriira xaaladda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ololahooda uu ka socdo guud ahaan waddanka Ethiopia iyo deegaanada kala duwan ee waddankaasi, iyada oo madaxda xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba ay u xusul duubayaan sidii ay manifestooyinkooda shacabka waddanka Ethiopia ay ugu qancin lahaayeen. Laakiin qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka ayaa caqabado waaweyn sheeganaya, kuwaasi oo gebi ahaanba ay sheegeen in aysan tartami karin marka la fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayay laba dhinac labadaba midna fursad midna cillad u tahay marka la fiiriyo xisaab badan oo waaweyn oo uu ka mid yahay OFC oo xisbiga Jawhar Maxamed iyo weliba UNAG iyo xisbiyo kale ay sheegeen inaynay tartami karin sababo la xiriira dadkoodii oo ka xirxiran kuwa la kala jabiyey oo codsigooda amaba cabasho ay qabaan ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka waddanka Ethiopia iyo cilladaha ka taagan waddanka in aysan u tartami karin. Abiy Ahmed mar waa fursad oo waxay tahay axzaab adag oo la tartami lahayd in ay tartanka iska bandhigaan oo ayna sheegeen in ayna tartami doon. Sidoo kale culays ayay mar kale ku tahay oo waxa weeye wadamada caalamka ayaa isha ku hayeen xisaabtii la tartami lahayd ay ka sheeganayaan cadaadis iyo culaysyo xisbiyadoodii oo la kala diray xafiisyadii oo laga xirxiray qaar ka mid ah maxaabiistii tartami lahayd ama rag madaxweynenimo ugu tartami lahaa xisbiyada oo xabsiyada ku jira. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo culays ayay iyadana ku tahay xisbiga Abiy Ahmed uu hogaamiyey barwaaqo. Gudoomiyaha UNAG Daud Ibsa waxa uu sheegayaa in aysan doorashada soo socota ka qaybgeli doonin, waxa uuna sababeynayaa in xafiisyadoodii iyo weliba xubnahoodii xisbiga la dhigay ee xabsiga. Si kastaba ha ahaatee, Daud Ibsa waxa uu xaqiijiyey in aysan doorashada qayb ka noqon doonin sababo la xiriira culaysyadaasi kala duwan dul taagan. Sidoo kale OLF-ka ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegayaan in aysan suurtagal ahayn caasimada dalka Addis Ababa waxa maalmaha la soo dhaafay gabi ahaanba ka socday olole kala duwan oo xisbiyada iyo shukaansi ee dhinacyada kala duwan ay ka wadeen, taasi oo xisbiyada qaarkood ay guddiga doorashada u gudbiyeen warar kala duwan oo la xiriira culaysyada gabi ahaanba lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo xisbigiisa ayaa doonaya in ay doorashada soo socota ku soo baxaan iyaga oo wada olole kala duwan oo qaybaha kala duwan ee dalka, inkastoo xiisadda amxaarada ee soo cusboonaatay tan xisbiyada oo iyaga laftooda culays badan ku haya iyo guud ahaan xaaladda waddanka hore uga sii taagnayd dagaalkan ama xiisadan xuduudda labada dal ka taagan. Waxyaabahaas oo dhani ay qayb ka noqon doonaan ama ay qayb ka yihiin culaysyada saaran arrimaha doorashada iyo xanuunka COVID-19 laftiisa oo maalmahan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in waddanka ku soo badanayo. Waxyaabahaas oo dhan doorashada way ku gadaaman yihiin, laakiin haddana doorasho ayaa hadda la higsanaya. Ugu dambeyntii, TPLF xubnihii ugu dambeeyey iyo ciidamo xoogan oo ay wataan waxay ku dhumaaleysanayeen qaar ka mid ah deegaanada Tigrayga dagaalada halkaasi ka dhacay. Dowladda dhexe iyo ciidamada TPLF u dhexeeyana weli way sii socdaan. Xoogaga la dagaalamaya militariga Ethiopia TPLF ee ku sugan gobolka Tigrayga ayaa waxa ay soo saareen 8 shuruudood oo la xiriira in dowladda federaalka Ethiopia haddii wada hadal u dhex marayo
shuruudahaas ay qasab tahay in loo fiiyo shuruudahaasi waxaaba ugu muhiimsan waxa weeye in ay soo dhaxgasho wada hadashintooda cid saddexaad oo dhexdhexaada oo ururo caalami ah ama hay'ad ama cid kasto ay noqotaba sida ay hadalka u dhigeen gargaar la gaarsiiyo dadkooda shacabka ayay sheegeen in ay muhiim tahay iyagoo sheegay 4.5 million oo dadka deegaanada Tigreega ah inay caqabado iyo culaysyo iyo macluul ay dareemayaan waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada Eritrea ayay sheegeen inay ka baxaan waddankooda kuwaas oo sheegay inay dhibaatooyin kala duwan halkaas ka geysteen boob iyo khasaarana ay u geysteen waa mar kale oo eedaynta inta leeg ay TPLF bixinayso iyadoo aan ognahay dawladda Ethiopia iyo tan Eritrea labaduba in ay si toos ah u beeniyeen in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Tigreega ama gobolka Waqooyi ee Tigreega ayna dagaal kula jiraan TPLF laakiin wararkaasi marar kala duwan ayay soo noqdeen ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta ma jirto inkasta oo hay'adaha caalamka qaarkood dowladaha iyo sidoo kale warbaahinta sheegaya ay jiraan in ciidamada Eritrea halkaas ku sugan yihiin laakiin waxa ugu weyn ee nagu cuskanayna ayaa waxa yihiin waxaabaha ay qorayaan warbaahinta waddanka Ethiopia iyo tan Eritrea iyo sidoo kale diidmada madaxda Ethiopia iyo Eritrea ee la xiriira arrimahan waxa kale oo ay dalbanayaan TPLF in deegaanada ay ciidamada amxaarada oo dagaalkii ka dhacay dhinaca Waqooyi ka qayb qaatay ay degeen in laga saaro oo maamulka cusub ay keenayaan iyo in ay amxaarada doonayso in ay halkaas la wareegto in aysan suurtagal noqonin hadii shuruudahaas ama qodobadaasi la helo ayay sheegeen in ay wada hadal dawladda dhexe la geli doonaan iyaga oo sheegay in shacabka deegaanada Tigreega iyo madaxdoodu marnaba aysan u dulqaadan doonin in dhulkooda ka mid ah la qaato xitaa qaar ka mid ah madaxdi ku meel gaarka ahayd ee uu Abi Axmed u magacaabay deegaanadaas inay hawshooda sii wadaan ayaa iyaga laftooda arrimahan ka soo horjeeda waana culays horle oo siyaasadeed oo ra'iisul wasaare Abi Axmed saaran marka la fiiriyo labada qoomiyadood oo aad moodeen inay xiisad horle oo dhulkaasi ku saabsan ugu yaraan dhexmari doonto amaba ay Abi Axmed isku ximayn doonaan oo ra'iisul wasaaruhu uu culays horle halkaasi oo siyaasadeed uu kala kulmi doono qancisna ilaa iyo hadda waa lagu karilayaa laakiin waxa socda dadaal xoogan oo lagu qancinayo dhinacyadan amxaar inay ka soo noqoto Tigreena dhulkooda la wareegaan xitaa maamulka cusub iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa waxaaba kale ee kalsoonida shacabka Tigreega ku hanan karaan ayaa waxa kamida in dhulkooda ay amxaarada ka soo saaraan oo deegaanadan ay amxaaradu sheegtay in asal ahaan iyaga xoog looga qaatay haddana ay qabsadeen ay dib ugu soo celiyaan gacanta maamulka Tigreega iyo dadka shacabka ee Tigreega waa sida ay sheegayaan gudahan marka aan fiirno xaaladda waddanka Ethiopia ka jirta waa mid sii cuslaanaysa waxaana taagan xiisado siyaasadeed oo kala duwan oo ilaa iyo hadda hubanti la'aan ka dhigaya sida uu xaalku ku dambeyn doono iyo waxyaabaha ee halkaasi ugu dambeyn ka dhici doona marka la fiiriyo doorashadii soo dhawaatay iyo gabi ahaan sida ay hadda xaaladu tahay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.